gudoomiyaha gobolka banaadirahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud cumar finishe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socota hay-adda IRC soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka caafimaadka ee gobolka banaadir. Madaxda hay-adda IRC iyo gudoomiyaha ayaa isku afkartay in qaybaha aasaasiga ee caafimaadka lagu wareejiyo gobolka banaadir, islamarkaana loo baahan yahay in la ballaariyo, taasoo lagu wado inay wax badan ka bedeli doonto qaybaha caafimaad ee gobolka banaadir. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wakiilka hay-adda IRC ee u qaabilsan Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa hay-adda IRC iyo maamulka gobolka banaadir, maadaama gobolka banaadir lagu soo wareejiyay adeegyada caafimaadka ee aasaasiga heer gobol. Taas ayay ahayd ujeedada kulanka. Labada mas-uulna waxay isku afgarteen in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta caafimaadka. Gudoomiyaha gobolkan wuxuu ballan qaaday sidii horey u socotay inuu sii horumarin doono adeegyada caafimaadka ee gobolka banaadir uu leeyahay. Waxaa la isku soo hadal qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa capacity-ga hay-adda caafimaadka ee gobolka banaadir iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa xarumaha caafimaadka ee maamulka gobolka banaadir uu leeyahay oo hadda hoos imaado, sidii loo horumarin lahaa. Labadaas qodoba aad looga dooday. Dhankeena gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu ballan qaaday inay ka soo bixi doonaan wax alla wixii commitments oo looga baahdo maamulka gobolka banaadir. Hay-addana sidoo kaleeto rijet ayaa commitment-igaas galay oo ballan qaaday inay supporti iyo waxyaabo kasta ay diyaar u leeyihiin maamulka gobolka banaadir. Yaasiin Faytiin, Telefishinka Caalamiga Bulsho TV, magaalada Muqdisho. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.